waanu wanaagsan daawadayaal halkan waa barteena bilan wararka maanta aan idiin haynaa waxaa kamida saraakiil lagu tuhmayo isku daygii afganbi ee lagu la wareegi rabay xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo loo yeeray waan idiin soo gudbin doonaa madhabba in saraakiishaas ay iska diideen u yeeridii wasaaradda gaashaandhigga maxaase ka dhalan kara xog ku saabsan ayaan warkeena ku soo gudbin doonaa sidoo kale inta wararka bilan aad daawanaysid daawaday waxaan idiin haynaa al-shabaab oo mar kale weerar dad lagu dilay ka geystay Lamu iyo sidoo kale Mandera Puntland oo xabsiga u taxaabtay 13 askari iyo sidoo kale shirka golaha wada tashiga qaran oo maanta galay maalintii 4aad qamis taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha koobaad ee sanadka 2022 waxa ku bilaabeynaa saraakiil lagu tuhmayo isku daygii afganbiga lagu tilmaamay ee lagu la wareegi rabay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa waxa uu kaga dalbaday in loo yeero ilaa iyo 5 sarkaal oo ka tirsan ciidanka lagu tuhmayo dhacdadii 27kii December ee isku dayay in lagu afgambiyo xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble saraakiishan loo yeeray waxaa ku jira taliyaha guutada 27-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale abaanduulaha guutada ee koofi casta ilaalada madaxtooyada waxaana saraakiishan loo yeeray magacyadooda ay kala yihiin gaashaanle sare Xasan Aadan Dhicis taliyaha guutada 27-aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanle Shaafici Nuur Axmed abaanduulaha guutada 27-aad gaashaanle dhexe Cabdi Yasiin Cali Kooshin taliyaha ururka 6-aad guutada 27-aad gaashaanle Xasan Duwane Umar abaanduulaha ururka 6-aad laba xidigle Muuse Maxamed Cadow taliyaha kooxda hurinta gurmad ururka 6-aad gudiga baarista ayaa su'aalo weydiin doono iyo sidoo kale xog ururin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo cida soo agaasintay waxaana taliyaha laga codsaday in saraakiishan maalinta sabtida ah oo ay taariikhdu tahay 8da Janaayo saacaduna tahay 4ta barqanimo ay yimaadaan xafiiska wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay ula kulmaan gudiga baaritaanka ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla inta aanay ka bixin wararkan xogga aan helay ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiishan qaarkood ay iska diideen u yeerida xafiiska wasiirka wasaaradda gaashaandhigga si ay ula kulmaan gudigii uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana dadka dursa arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in haddii arintan mar kale cirku isku sii shareerto ay sababi karto khilaaf kale iyo sidoo kale dagaal hor leh oo uu dalku galo dhinaca kalena dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar dad lagu dilay ku qaadeen Lamu iyo sidoo kale Mandera xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen dad ku sugnaa deegaanka Hindi ee magaalada Lamu waxaana weerarkaas lagu dilay ruux la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka kala dilay ayaa loogu tagay guryahooda waxaana weerarka u dhacay xilli habeen ah oo badi dadka ku nool deegaanka Hindi ee magaalada Lamu ay jiifeen dhinaca kale Al-Shabaab ayaa qarax miino oo nooca dhulka lagu aasaa waxay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidanka militariga Kenya xilli ay marayeen deegaan hoostaga magaalada Mandera sidoo kalena waxaa xigay weerar toos ah oo ay ku qaadeen ciidamada militariga ee dalka Kenya saraakiisha ciidamada Kenya wali wax faahfaahin ah kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo weerarka tooska ah oo ay mas'uuliyadoodu sheegteen ururka Al-Shabaab isniintii la soo dhaafay ee toddobaadkan ayaa ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan u dhow Lamu kuna dileen 6 ruux oo shacab ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa bandow ku soo rogtay muddo 3 cisha deegaanada Lamu si ay u baadigoobaan kooxaha weerarada ka geysta magaalada Lamu iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Puntland waxa ay xabsiga u taxaabtay 13 askari ciidanka booliska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ee Puntland ayaa waxaa xalay xabsiga la dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland kuwaas oo loo soo jeediyay eedeymo kala duwan
askarta la xiray ayaa waxa la sheegay inay isku dayeen in si xoog ah ay kula baxaan hub ku xareysna xerada toobarka ciidanka ee magaalada Qardho, balse booliiska ay sheegeen in ay fashiliyeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay rasaas kooban dhex martay labada dhinac, taas oo aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Waxaana amniga xarunta la wareegay ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Qardho ayaa waxay sheegeen in askartan lagu eedeeyey in ay hub kala bixi rabeen oo gaarayay ilaa iyo 20 askari, hase yeeshee 13 ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, halka 7 kalena ay ku raajoogaan. Shirka golaha wadatashiga qaranna waxa uu galay maanta maalintii 4aad. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga soconayaa si habsami leh, iyadoo oo kulamada ah maalmihii ugu dambeeyay ay ka qayb galayeen beesha caalamka, iyadoo maalintii shalay ahayd lala qaatay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale haweenka oo door muhiim ah laga siiyey kulanka, si loo dhageysto talooyinkooda ku aadan si loo saxo khaladaadka iyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka. Maanta ayaana la filayaa in shirka la soo gabagabeeyo gelinka dambe, lagana soo saaro war murtiyeed. Gudahaana waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen barteenna Facebook iyo YouTube-ka ee Bilan. Daawada waad ku mahadsantahay si gaar ah haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka. Fadlan si aad noo dhiirigelisid boggeena like saar, muuqaalkana si share garee si saaxiibo badan uu gaaro. Mahadsanid daawadeena.